بسم الله الرحمن الرحيم. موضوعنا كلام حوالي وموضوعنا حقوقاً سوشيال ميديا إنه هو حنود يكسر الناس إذا بس تفكوا ونكسن إن دتك عن بلاد مجو وكل حنونه قف كسياسي حنون باكودع حنون كاسي وحنا قلنا حنون ضمير كل حريرة حنون هدف كل حريرة حنون أركتيد ونكسن كل حريرة هبين والبوطها هي عاد وما سيحضو وقت بدر غير كيس لما قاتو عاد بو فكرة مركا وحو رادين يا غور والبعيد اي اسكو نوع عاو اوتاهيان مركا دادكا ان اسكو نوع عاو اوتاهيانو اما ان اسكو قابكا او بوكنو ايان هادي يشاري نوغو غفه ديسان نا سوشال ميديا ها انان غارسي نو درين كينا ايا سيدة وحو سعودان ايا كوا ان اسكو غوب تابا جوغنو او انان دي حالة ها درتا دي سو ايمان كارينين اما دا ميلابا لغو كلا نولي هاي in wacyiga jira la qaybsado oo isku meel laga ahaado wax jacayl markaa mowduucaan xogwaran inaan ku soo koobo qodobo muhiim ah marxaladda Itoobiya maanta ay ku jirto iyo arrimaha wada hadalka ama ururada siyaasadda han noqdaan ama shakhsiyaadka siyaasiinta oo maanta u arka inuu dib jiro dibka sidii looga bixi lahaa ee guud ahaan Itoobiya xaaladda maanta ay ku jirto waxay u badan tahay xaalad isbeddel oo wada hadal ku imanaysa in dagaalku iska soo aftarmi doono walow laga yaabo faylka dagaalku laba dhinacba inuu furnaado oo qoomiyadii amxaaradana uu dhib badan ka jiro laakiin waxaad moodaa in siyaasadda guduhu ay wax iska bedelayso oo nidaamkii dagaalka la soo aftariyo lagu bedelay nidaam wada hadal waxay la muuqataa marka aniga inaga ka qoomiyad ahaan waxaan aaminsanahay siyaasadda Itoobiya hadda kubada marka la kala badin waayo waxa lagu dar jiray 15 daqiiqo arimaha wada hadalku half toobnaadaan hal meel dhexe loo istaagnaado haddana waa chance kaliya ee siyaasadeed ee maanta furan sida darteed daqiiqadaha lagu daro ciyaarta inuu ka faa'iideysanaa muhiimad waxaan u hadlaynaa marka badama uu jirin maamul iyo nidaam la daba fariisan karo ummadan waxeedu u maqan badama wada hadalkii la af duubay gudiga fulinta markii ay shireen sanadkan imika dhamaaday tabayaqadiisi qodobada la soo dhaadhiciyay waxa kamid ahaa wada hadalka in cid walba loo yeero ururada siyaasadda loo yeero shakhsiyaadka wax tabaniya loo yeero kadib qoomiyad walba ay isa soo laab xaarato deetana qodobo ummada masiirkeeda oo laga mideysan yahay inay goobta la tagaan tiimay dhacday qaar bay oran doonaa hadda way dhacday yaa loo yeeray marka waa yahay ninun bay intu gitaar tuntay dadkiisii tumayna u yeeray ma dadba loo yeeray ururada siyaasadda ma loo yeeray maya shakhsiyaadka mucaaradka ma loo yeeramaya dadku wax tabanaya ma loo yeeramaya arintii markaa waa la af duubay ninba isaga dhigay oo waraaqii hoosta dhigtay therefore waxa loo baahan yahay inaan ku qaylino dad anaga waraaqana ma soo gaadin dadna looma yeerin ururada lama macsuumin wax wada hadlayna ma jiro iyadoo la kala socdo marka unba meesha la tagi laakiin kala socodkaasi iyagu waa inay hal madan maraan kooxdan ma taqaanaa burcada oo wadanka haysata ummada kale oo dhan waxa loo baahan yahay isku hal wada marta marka Itoobiya marka wajiga ay qaadaysaa aniga sida ay la tahay waa state formation cusub taariikh cusub wax cusub dad minis kama dhigna ma taqaana horta dadku inta badan isbeddelka shakhsiga u arkaan isbeddelku hanaanku ka yimaada hanaanku isbeddela marka horta nidaamkan hadda kulli waxa dhismi doona nidaam oromay hoggaaminayso si dhaba anigu cidda joogaysa I don't matter ama abiyaha u joogo ama jawhara u joogo ama lama ha u joogo laakiin waxa dhismaya nidaam oromo xukuumadii hore waxa soo maamuli jiray amhara tigre waxa mudda markaa koob in la galay waqtigii oromada oo dhabta intii hore daala dhacba lagu jiray laakiin masmarka in Itoobiya hor socdaan qoomiyadda oromadu wada hadalkan bay ka bilaabmi doonta wada hadalkan positive iyo negative labadaba way noo yeelan kara cid walba way tagi marka inagu haadiyo jeer xageynu nahayba muhiim inaan isweydiino ta qoomiyadda oromada inaga isku sibaalayno soo dulmay labada qoomiyadood ee ugu dhib badan baynu ahayn walo inagu aynu ka dhibbanayn waxaan aaminsanahay inaan isku si isku cudur weynahay qodobada qaarkood de qoomiyad walba dan gooni ay leedahay iyaga dantooda goonida iyo danta inaga naga dhaxaysa waa qodobka waa federalismka weeyaan federalismka qoomiga ah de oromana inay taageeri baan u malayn inkastoo marka xukunku isbeddelo qolo walba ay u dhigan karto nidaam iyada marka qoomiyad ahaan inuu saacida laga yaabo inagu marka waxaan leenahay oo wax la qaybsanaynaa waa qoomiyadda oromada in dadka inuu isku aragtida nahayna aan garab galno
waxay la muuqataa marka arrimaha wada hadalka hadan ku soo noqdo arrimaha wada hadalka sida imika u yaalaan iska afduubnaadaan laakiin waxaan aaminsanahay in laga qayb galo oo laga maqnaanin goobta doodeena aan la tagno doodii marka sidii loo la tagi lahaa maadaama dadkii la isugu yeerin waxa muhiim ah ururada siyaasadda aqoonyahanka siyaasiyiinta in la isu yimaado marka hore ama jigjigaha la isugu yimaado oo hadda aan qabanno in laga tashado marka isu imaatinka marka ugu horeeya ururada siyaasadda oo ORLF iyo FEB Sheikh Ibrahim inay deetaan mas'uuliyadda qaataan iyo dadka ay lid gareeyaan aqoonyahanka la macsuumo halka la isugu yimaado tashi guud oo Soomaalinimo lala tago tashiga guud marka inagu ka Soomaali ahaan doodaha aan la tagayno koow dastuurka markaan ka hadalno general knowledge kaan leenahay horta cilmiga ugu muhiimsan waa degreega wax walba waxa lagu qaataa waa degreega waxa kale waa iska takhasus marka qofku isagii oo sharci baranin de fieldiga waa taas waa gooni waa takhasus kale laakiin wax walba waa inaad kala haato common sense marka imika general knowledge iyo garashadeena markaan eegno arrimaha dastuurka waxay la qabanaynaa in aan saddex u kala qaadno dastuurka mid ina saacidaya ficil ahaan dastuurku qaab ku qoran yahay qodobada badankoodu waa qaab wanaagsan laakiin lama hirgelinin qodobada marka ina saacidaya waa in la sii adkeeyo oo ka mid yahay qodobka sheegaya xuquuqda qoomiga ah kan sheegaya xuquuqda ay ka tashiga qodobadaas oo kale waa inaan ka dhigno lama taabtaan iyaga qodobada qaarkoodna waa inaan dood ka qabi karno oo wax laga bedelo sida kuwa resoursiga iyo waxyaabaha qaarkood ka hadlaya iyo awoodda qaybsiga nidaamka canshuuraadka awoodda dowladda federaalku ay waxyaabaha qaarkood u leedahay oo kaladu aynan lahayn resoursiga qodobada noocaas sheegayana waa inaan dood ka lahaano kuwana meesha inaan laguba soo dari karin waa inay noqoto waxyaabaha liidka ku noqonaya jiritaankeenna waa inaynu dadka sinaano qoomiyadda oromada oo kale iyo qoomiyadaha badankooda waxaynu ka sinaanaynaa marka xuquuqaha qaarkood inaan la taabanin marka qodobada marka liidka inagu noqonayana in laba soo hadal qaado oo ama dee doodu ay noqoto mid go'aan nooca lagu gaari karo waa inaan ka hortagno ma filayo haddii dadka ururo lagu macsuumo dee ururada inta doonaysa nidaamka federalismka iyo inta ka soo horjeeda inta ka soo horjeeda aad bay u yartahay tusaale ahaan qoomiyadda oromada intaasoo urur baa ka jooga waxaan filayaa ururada hadda soo hadhay magac ahaan practicali way inaas u jirin bee waa dhowr iyo afartanka ma garan karo anigu afar urur mooyaane urur ka soo horjeeda nidaamkan qoomiga shakhsiyaadka la macsuumayo iyo ururada bulshada iyaguna sida kuwaas u badan yihiin u badan doonaan marka waxay la quman arintaas in abaabulkeedii la galo had iyo jeerna waxa muhiim inoo noqonaysa innaka in waqtigan ma garan karno nidaamka wada hadalka positive baan ka rajaynaynaa oo wixii soo socda in khayr laga rajeeyo unba wanaagsan laakiin wax kasta wuu iska dhici karaa nidaamkan qoomiga in la farageliyo hadday noqoto taa waan diidaynaa haddana hadday noqoto innaka waa inaynu saacidno keliya taa anigu hal qodob baan walwal u arkaa oy tahay soomaali inay ka midaysnaato waana halka qodob eeba halkan u soo fadhiistay weyaan halka qodob ee macquulka noqon kara oo loo baahan yahay soomaali inay ka midaysnaato waan ogahay dadka in la kala qayb qaybiyey dadka la ysku diray qoloqolo loo kala fadhiyo dadkii wax tabanaya aan loo yeedhin xukuumaddu waxay dareenaysaa marka khaasatan madaxweynuhu dadku iyagoo habaqla ah inay meesha tagaan oo waayo hadda ka hor waxaa jira nidaam qoomiyadda amxaarada la ysku ogaa nidaamkaas hadda meesha uu ka baxayaa totali mid iyadaha ka walwelina doorkii qoomiyadda amxaaradu eed ka walwelaysen meesha uu ka baxay horta ma yaalla kaasi doorka yaalla waa door ay hogaaminayso qoomiyadda oromadu laakiin qaabka loo dhigi kara mayna saacidi karaaba taalla qodobka kaleete loo baahan inaan goostambeedka ku haysanno oo walaaladeenna oromana ma taqaanaa hadday inoo la yimaadaan aan ka dhaadhicino oon ka hortagayno keliyata waxa weeyaan deegaankan soomaalida waxaa jira wax la yidhahda yaan la iga dambaynin yes yaan la iga dambaynin psychologyga waxa jira wax la yidhaahdo projection complaint baa jira qofkii adiga ku dhibaateeyey ku kala qaybiyey midnimadaada wax u dhaawacay yaa hadhow marka midnimo la-aanta dhibaatadeedii marka aada goosanayso oo dadku isdhex yaacaan oo disorder dhaco oo dhibaata dhacdo yuu haddana bunka ku cabayaa waa la maqli waayey
wa lay maqli way hadaw aniga dhibaatada sameeyo ogow marka bunka inay ku abaan maadaama ay doonayaan hadhow oo tusaalahaan bila aadmiga wixii wanaag un balays ku amaana hada anigaagan halkan fadhiya iyo dadka mucaaradka hadii uu yimaado een waxan maanta jira wax ka xuni halkan ma soo fariisan karno waayo wixii shalay un baaramitir loo noqonayoon marka waxay doonayaan in iyaga lagu hal qabsado oo loo si calaacalo waliba ninkan maanta aad ka calaacalayso iyo hadana wuxuu rabaa in bari aad u si calaacasho oo la yiraahdo hebel markuu joogay yes taasi ayna u dhicin marka waxaan u baahanahay in meesha laga saaro waxyaabaha ku xumaynta wax la yiraahdo jiritaanka qoomiyadda soomaalidu wax qof lagu xumayn kara maaha wax qof dartii meel kale loo raaci kara maaha waan ogahay dadka bini'aadmiga ah marka la ciilo oo dhibaato lagu sameeyo iyo wax kale iska daaya hadduu ninka saaxiibkaaga isugu dhowdiin hadduu ku ciilo oo aad nafta isu soo huraysan dee bini'aadmigu marka wuxuu u baahan yahay meel kale inuu awoodiisa u raaco cid kale oo inuu cid kale la kaashado marka awoodihina waxyaabaha kale aynu cid ka kaashanno nidaamkan qaabkan isaga qaban lahayn cid waa la kaashanaynaa taasi waa masti laakiin inagoo nidaamkan ku xumaynayna dhibaato qoomiyadda soomaalida wax kala qayb qaybinaya dee nidaamka dartii uma taageeri karayno guulleyna ma noqon karto guul ma noqon karto waxa muhiima marka inagu inaan ka hortagno nidaam kasta oo dowlad deegaanka soomaalida laba ama saddex ama in ka badan laga yaabo in loo kala design gareeyo that's the point qodobka haddii aynu ka badbaadno waxa kaloo dhan waynu xalisan karnaa qodobkaas ayaa u baahan marka inaynu ka badbaadno waana qodobka ay doonayaan cawaaqibka kuwani inay nagaga tagaan waana dhisaynka hadda ka hor qoomiyadda amxaaradu ay rabtay in nidaamka loo juqraafiya inta deegaanka loo sameeyo juqraafical location meel hebla sidii dhargi ugu dhisnaan jiray si la mid ah ama imika lafteedana haddii xitaa qoomiyaddii iyadoo ah in nidaam kale oo maaragtay qoomiyadda waxaa jira marmar dadku markay cadhoodaan codsiyo iska geystaan annaga meel helba kaliyahna laga dhigo malhana laga dhigo codsiyadaasoo dhan marka ninka xoogga weyni uu taageeraya manaafacaad u yihiin ninkii shalay difaacay baa laga yaabaa inuu taageero marka markaanu qodobka kaletan ka digaya waxa weeyaan wadahadalka loo diyaar garoobo waa qodob wadahadalka xukuumad iyo dowlad iyo dad ina matalo inuu ku halayno ma jiro innaga wax wadankan maanta u maqan oo kale ma jiro waa inaynu taa aamino waxaa muhiima marka mucaaradku u farabatay wuu xididabatay waxaa muhiima markaa in laysku duwo oo lagu hadlaysu keeno inuu mucaaradku wadanka gudihiisa ku soo milmo inta wadahadalka ka horeysa meel kasta ha joogo nairobi ha joogo wadanka dibaddiisa kale ha joogo dhammaan in wadanka gudihiisa wadahadalka inta ka horeysa lagu soo milmo deetana waa in la helo cudud isku xidhan oo awoodahan la yaab kale diidan xilligan oo kale mucaaradnimadu ma noqon karto guriga taah in guriga lagu taaho sariirta dusheeda ma noqon karto in la dhunto ma noqon karto in la yidhaahdo un hebelo si fiican baad u hadashay si fiicanna manaan u hadal ficil baa muhiim noo ah hadalku fiicni iyo wanaag waxaa lagu kala garan karaa ficil marka loo bedelo marka inta layska daayo hebelo si fiican baad u hadashay iyo halgamaabaa tahay iyo maxay ammaanta noocaasa iska dhalanteedka ah ficil baynu u baahan nahay xilligan oo kale waa in la kala saaro sirta waxa la yidhaahdo iyo hadafkaaga imika markaad meelaha bunka ka cabayso xukuumadda iyo waxyaabaad ku dhufanayo nin baa gabani ninku lahaa mucaarad baana nbaa gabani maxaa la gabatay oo sodiga wuxuu cadeeyey maxaa la cadayni xukuumaddan iyo nidaamkan inaan ka soo horjeedo oo la dagaalamayno waa waxad waa hadafkeenna taasi waxaan qarinayna maaha xadna ma aha wax lala dhuuntana ma aha laakiin maxaa sir inoo ah xeeladaha aan isaga celinayna dee iyo nidaamka kuwaabaa sira sheekho laakiin nidaamka inaad ka soo horjeedo taasi wax la barxa maaha war muslim iyo gaal wuxu dhexeeya ma jiro hadafkuna waa sidaasoo kale nidaamku aad ka soo horjeedaasoo maaha ha la gabanin habeenkii sariirta dusheeda ha isku ciilin ha galgalanin haddaad doonaysa inaad caafimaad qabtoon dhiikar kugu dhicin dadkanu dhiikar bay wada dhintaan sababtu waxa weeye maskaxda waxaa la ogaaday mataqaanaa waxa caawa aad la fikirto culayska ugu badan waxaa jira hadda dad gidaarada wax ku qora maxaa kalifaya hadalku iska yaraynayaa waxaa loo baahan yahay fikirka runta ah innagu wax ma caayayno innagu ciwaano qarsoon ma lihin
halkan la soo fadhinaa wixina sababtu waxa weeye waxaan ku hadlayna waa waxan wanaag u aragno inuu liino diwaan galiyo oo xaqiiqa waa in la soo fadhido qoraalkaaga afkaaga ficilkaaga adinkaaga intaba waa in noqdaan wanaaga adigu astirta u aragto waa hadafkaagi ficilkiyad ku xoojin lahayd ba loo baahanyahay marka waxaan u baahanay marka inaan guriyaha kala soo baxno fikirka shawrno shirno isunimaadno tashano fikirkeena cadayno within the line of the constitution inagoo ku dhaqmayna haddana iminka for opportunity waxaa furan wadahadal dowladdu ku baaqday wadahadalkaasaan ka tashanaynaa meel kastaan ku shiri karnaa meel kastaan isugu imaan karnaa maanta marka waa xilligii qof kastoo mucaarada uu kurka la soo bixi lahaa uu oran lahaa anigu mucaarad baana si dhaba waxa iyo waxa iyo waxaasa diidanahay qodobada aan shirka la tagayno kuwaas meelaheni luuqa ayaan isaga soo diraynaa insha allahu tacaala dhowr iyo labaatan iyagoo awaan qornay dadka muhiimka ah meelaha luuqan iskaga soo diraynaa ay tahay in lala wadaago wixii kale oo ay tahay in lagu soo daro waa lagu soo dari marka waxaan jeclahay in loo diyaar garoobo Itoobiyada cusub oo taariikhda dib u soo bilaabi doonta anigu saan aaminsanahay dhowr dhacdo oo muhiim ah oo inuu waxyaabo badan isbedelayaan ma jeclina halkan ka sheego laakiin ifafaalooyin fara badan baa jira ifafaalooyinka waxay ilaahay ka baryanaa inay noqdaan kuwa khayr inoole kolley qoomiyad walba dan ha lahaato laakiin ninkii shalay lina soo wada dhibayay bal isagana aan tijaabino isagana waa inaynu tijaabino tareenkaa hore wuu dhaqaaqay tareenkaasi wuu ku daayay nidaamkaa hore ciddii wax ka rajaynaysa iyo sistamkii hore dibisoo noqodkiisa oo Itoobiya andinada wax la yidhaahdo nidaamkaasi waa kaluu soo kaca mooyaan nidaamkaasi wuu tegay laakiin shaadhka in laynoo kala bedasho haddana ma aha waxaan u baahanahay markaa iminka inaan iskaashi badan samayno xidhiir badanna samayno in fadhiga laga kaco ururada siyaasadda waa inay qabtaan shirar joogta ah waa inay dadka u yeedhaan odayaasha waa inay u yeedhaan odayaasha kuwa shalay ay u taagan tahay uun ee haddana shalay iyagu waa xumeynaya haddana anigu waji cusub ma arko iyagana markaa kama maarane yaa linoo adeegsanna aan macsuunno oo aan qancinno anu waan isku dayay inaan qancinno waan isku daynay boqol jeer baa loo tagay laakiin haddana dee meesha waa anigu kuu sheegayo dantiibaa midaysan dantiibaa naga xoog badan anagu manaafacaad ma hayno anagu damiir iyo wanaag iyo mustaqbal baan haynaa laakiin xoolo ma haynada anagu baabuurna ma hayna anagu baabuurna ma gadi karno ilaahay baana leh waqtigii runta la taagan yahay marka iyaga haddaynu qancin karo waa sax haddii kale anagu waxaan leeyahay odayaal ina wadi kara oday kasta ninka doortay siyaasi buu noqday reerkiina ma metelo oday dhaqameed maanta ummaddan matala oo anigu deegaankana odhan kara waa hebel ilaahay baa ilaahay inaan been sheegu mooyaane ma arko shaksiyaad kooban baa jira kuwa waddanka aan joogin bay u badan yihiin qaarna guryahooda iska joogaan laakiin hadda waxaynu u baahannahay karaamadii aynu kan aan ina matalaynin saarnay ka guriga ku jira ee ina matala ee halkaa ku tahay inaynu saarno reer walbaba waxaad karaamaysaa cidda reer ahaan kuu matasha cidda reer ahaan kuu matasha markaan leenaha hadda cid dudmi kugu matasha maaha oo cid kaloo tabar yar wuxuuda kaaga qaadaysa kaasina rabna maaha cadaalad baa loo baahan yahay marka kilibkan halkaasaan ku soo koobayaa